iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hira ay eedeen u jeedinayaan madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa arrintaas waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay xildhibaan Ismaaciil Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Bulshadii annagu aan matalaynay oo isugu jirtay nabadoono, aqoonyahan, culamaa-udiin, bulshada rayidka ah, taasoo cabasho muujiyey oo cabashadaasoona soo gaartay cabashadaas inaan ka jawaabno, inaan iyagu wada tashi la sameyno, in bulshadaas aan dhageysano wixii tabasha ay qabaan. Dabcan qofku inuu tawdo waa wax muhiim ah, wixii wax laga qaban karana laga qabto, wixii laga daaweyn karana laga daaweeyo. Safarkeennu arintaasu ku saabsan yahay. Maalmaha soo socdana waxaan joogi doonaa hadduu Alla awooda leedmo degmada Beledweyne. Hirshabeelle waa loo dhashaa, maahan meel la galo laga baxa maaha. Sistemka iyo nidaamka wax lagu maamulo oo shakhsiyaad ay maamulaan waa dhaliili kartaa, meeshaasu ka qaldan waa dhihi kartaa, laakiin sistemka oo dhan wada khaldan sax ma ahan. Dabcan siiqada loo ay u dhigeen odayaasha iyo siiqada loo fahmay ayaa aad u kala fog. Annagu sistemkii qaabka u shaqeeyo ayaan ka baxnay waa maahane, Hirshabeellaan ka baxnay ma aha. Hirshabeelle waa meel loo dhasho, waa sistem jira, lagamana baxayo lamana soo galayo. Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqarre oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in intay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ay la kulmi doonaan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Hirshabeelle baarlamaankeedu wuxuu ku dhisan yahay nidaam xisbi ma ka jiro, nidaam qabiil ayay dadku u tagaan. Dastuurkan wuxuu leeyahay awoodda baarlamaanka, awoodda maamul waxaa iska leh shacabka. Annaguna waxaan u nahay wakiilo. Mar haddii dadkii aan wakiil ku ahayn cabasho ka timid inaan soo gaarnaa ku qasbanaanne dhammaan dadka degan degmada Beledweyne, bulshada qaybeeda kala duwan inaan la kulanno, gaar ahaan cabashadiina dadkii cabashada sameyna aan la fariisano. Ujeedka safarkeennu sidaas ayuu ahaa, dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan iyo shacabka reer Hiiraanna inaan aragtidooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan aan dhageysano. Safarkeena intaas ayuu ku koobnaa. Insha allah maalmahan soo socdana waa joogi doonaa. Hadalka xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay sheegeen inay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cabdulla Cusmaan, Aerial TV, Beledweyne. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.